maxa ka taqaana aktarka Pakistaaniga ee lagu magacaabay Hamza mid ka mid ah xidigii musalkii ahaa jacaylkayga soo dhawaada saaxiibyaal ku soo dhawaada meel walba aad joogtaan muuqaalkeena maanta oo mid ka mid ah barnaamijyadkii ugu hadli jirnay nolosha jilaaga maantana waxaa ka hadli doonaa aktarka lagu magacaabi jiray Hamza ama aktarkii Pakistaaniga ahaa ee waday musalkii ahaa jacaylkaygii haddii aad markii ugu horeysay soo booqanay channelkeena waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto like noo dhahdo si aad u helno saaxiib wacan sidoo kale haddii aad horay noola joogtayna muuqaal kale inaad saarino noo share kale asxaabtaada si aad u helno saaxiib wacan sidoo kale magaciisa saxda ah waa Feiruz Khan Malik waana jilaa iyo model Pakistaani ah waxa uuna dhashay sanadka markuu maray 12 July 1990kii hadda da'diisa saxda ah waa 33 sano jir maadaama uu dhashay 1990kii Feiruz Khan waxa uu ku dhashay meel lagu magacaabay Quetta markii aan ka hadalno xilliga ku soo biiray xirfada jiritaanka ama moodelnimada waa 2014 waana markii ugu horeysay oo ka soo muuqdo telefishin wuxuuna ahaa telefishin dalkooda Pakistan laga leeyahay Feiruz Khan dhererkiisu waa 1.72 halka culayskiisu uu yahay 68 kg dhalashadiisa ama waddanka ka soo jeeda waa Pakistan Feiruz Khan ama Hamza Kautaqanibo wiilkaneetu waa wiil islaam ah wuxuuna haystaa diinteena suuban ee islaamka badanaa dadka ka soo jeeda waddanka Pakistan waa dad muslimiin ah Haniya Amir iyo Farxan Saciid aktarkana ku sadex intaa ka hadleyno aktarinta Pakistaanka saas ay tahayna dhammaantood waa dad muslimiin ah waxayna ka mid yihiin dadka walaalayeen Falastiin garab istaagay oo Instagramkooda sawiraanta calanka Falastiin iyo gacan ayaa saaran markii ugu horeysay oo ka soo muuqda telefishin ama musalsal duurka uu ku jilaayo wuxuu la jiray atrishada caanka ee Sajaal Cali wuxuuna ahaa filimkaas filim aad loo wada daawaday ama taxanahaas maadaama Sajaal Cali ee ka mid ah dadka aadka ugu caansan dhanka iyo waddanka Pakistan asiga iyo Sajaal Calina waxay ahaayeen dad aad saaxiib u ah waxayna ahayd yacni mid garabkiisa ee maadaama ay ugu soo horeysay xirfada jaliinka waxaana lagu xamayn jiray inay yihiin dad calaaqad leh ama xiriir ka dhexeeyo laakiin labadooda way beeniyeen inuu xiriir ka dhexeeyo ugu dambeyna waxaa been noqday dadka dhahayeen labadan xiriir ayaa ka dhexeeyo Feiruz Khan waxa uu guursaday gabar lagu magacaabo Aliisa Faadima Rada waxayna isguursadeen sanadkii markuu ahaa 2018 cunugooda ugu horeeyana waxa uu dhashay 2019kii markii aan ka hadalno Feiruz Khan intuu noqonin jilaa ama model koor wuxuu ahaa qof aad iyo aad u buuran sina yacni u falxun badan maadaama uu cayilna wuxuuna go'aan ku qaatay inuu noloshiisa wax ka bedelo wuxuuna bilaabay inuu jiimka aado iyo inuu jirkiisa dhiso sida aragtaan hadda wuxuu kusoo baxay aktar aad iyo aad u qurux badan waxayna ka mid tahay heeraha uu ka gaaray noloshiisa markii laga soo tagay inuu yahay model iyo jilaa wuxuu aad u jecel yahay inuu mar walbeeto raaco ama wado mootada loo yaqaano fekomka aad ayuu u jecel yahay sidoo kaleeto waxaa la soo warinayaa Feiruz Khan inuu ka mid yahay dadka mar walbeeto ku dhex jiro qoyskiisa aad ayuu ugu faanaa wax walba maanta haystana wuxuu ku jecel yahay ayaa Allah qoyskiisa sibo hooyadiis aabiis familygiisa dhammaantood soo qabsan wiilkiisa xaaskiisa walaalis aad ayuu u jecel yahay oo wuxuu dhahaa mararka qaar waxba kuma doorsanayo dunida dhinacaadiisa istaagto dhinac kale tan qoyskiisa istaagaan simbiri aan mar walba wax qaadanayo qoyskiiga sidoo kale asxaabay Feiruz Khan wuxuu ka mid yahay dadka muslimiinta ee soo xajiya asiga abtigiis iyo hooyadiis ayaa isku raacay xajka waana dad xaajiyaal ee haddaan la taagan yahay sidoo kale Feiruz Khan waxaa dhihi karnaa waa wiil aad u nasiib badan maadaama uu ku guuleystay awaalmarina aad iyo aad u badan yacni qof awaalmarin ku guuleysanaya hadda aragtid waa qof nolosha u kuftay ama nasiibkiisa aad iyo aad u badan yahay Feiruz Khan dhankaas iyo Instagramkiis waxaa ku xiran taageero dhan 8 milyan oo ku kal nool daafaha caalamka sidoo kale asxaabey ma ka mid yihiin taageerayaasha Feiruz Khan ama Hamza ani ahaanteeda haa waa ka mid ahay hadda ka mid tahay taageerayaashiisa waxaa ka codsanayna inaan nagu ribto qaybta faallada waa inoo inta kulmi doona muuqaalka xiga bye bye.